السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دي مقارية من البادوني ديك جوكتان سلام كالإلاب أيان هول إنسو مرينايا ولا ليه قاليا ضد ولا لها كمدة أيان لوق إيسو قلان سؤال إيسو ويدين الحمد لله شكر الله حاوح إلهي قري إن أسؤالها إيسو ويدسان إلو إيسو ويدسان آنين كاغسو جوابه سؤال شخصي هاي adiga gamar walba seega salaan hawada u sii marisa see wax u jiraan walaalahayga qaaliga aniga seegeyga 24/7 aniga oo wada xariirno alxamdulilah ma ula joogin 24/7 saasay tahay hawada telefoon mar walba waan ka wada xariirnaa marka maadaama ani walaalahayga qaaliga ah dadka igu qaaliga ah markaan video aan salaamayo hawada u sii marinayo asagana وقفت نفس ديدي يا يوصل لبي واي قفك نفس دا يوصل لبي أيو يهاي عن جعلهاي مركا وإن أستجن هود سلان أسي مري واي تاسود جواب تادو واي سؤاش لبعض إيو حي إهد أديجي إيسي جارة أدم أو مرور بحود أوسي مرسد أبايو ضد إسكوب سماته ولا شيء قالي أنا كي ضد إسكوب سماني هنا بايو ضد إسكوب سماني هنا الحمد لله شكر الله وضد لحسن إسقاب أيام هنا وقرتينا في لايا مرك الحمد لله أبايو سؤال شاذ taas waa heshay adana su'aasha saddexaad ee isoo weydiiseen maxaa waaye adiga iwaal adiga isaygaaga ilmo miyaad u dhashay haa abaayo aniga isaygeyga ilmo waa isku dhalnay alxamdulilah shukrillah laba wiil iyo hal gabar ayaan u haya walaalahayga qaaliga su'aashiina saa iisoo weydiiseen ayaan idinkaga soo jawaabayaa su'aasha afraad ee waxay tahay miyaa laisku kindaray misana idinkaa iskeensaday meehena su'aasha marka walaalahayga qaaliga ani isaygeyga cabdaliif annagana iskuma kindarin alxamdulilah waa dad 5 sano jacayl soo wadeen sanadka lixaadna isa soo guursaday ayaan ahayn alxamdulilah qof dad waa dad jacayl isku soo bilaabeen ilaahayn guul ka siiyey alxamdulilah oo isguursadeen guur xalaal isku guursadeen ciyaal isku haaye baan nahay alxamdulilah shukrillah su'aal afraada su'aasha shanaada waxay ahayd abaayo intaa isjecleedeen meeqaa cadow aa yeelateen alxamdulilah shukrillah walaa shay qaaliga ilaa hadda ayaan cadow leenahay xilliga jacaylkaaba sheegaysaay ilaa hadda dadaa noolashayna ka xuma ma fahanteen bil-aadanka ma jeclo labo isku faraxsan labo ma fahantee labo wax isla qaybsato labo nolol isla qaybsato intaba dad waxaa jirta iya laba isla jir dadka waxaa jirta ku xumaaba jirta ma fahanteen marka walaalahay qaali ah sideeda banaanbo labada isjecel nin inaa ka ahaato laba gabdhooda saaxiiba ahaato laba wiiloo saaxiiba ha ahaado reer famil isku fiican ha ahaado dhexdooda qasab uu yeelanayaa naftooda cadow way soo galaayaan marka noolasheena annaga alxamdulilah haddaa waa inkaga sheekeynayaa anii cabdiraliif horta alxamdulilah shukrillah aniga horta cabdiraliif waa qofkii ugu horreeyay aan adduunka aan ka jeclaado u ahaa alxamdulilah mar walba hamigeygu wuxuu ahaa in aan nina asag ahayn in aan guursanaynin ayuu hamigeyga ahaa marka alxamdulilah ilaahay riyooyinkaan ku riyoonayay hamiga aan lahaa ilaah horta alxamdulilah
ويسورت قليل إلها محله وحربه وأوع قدر الله الحمد لله وأنا كقول استي هم يجيك إلهي ويقبلي ما شاء الله أسمع ريديسي إلها ويقبلي الحمد لله دلت كقول استنا دلت كقول است إلهي جوش نتسي جور حلال سو جور صدي أيان إحنا الحمد لله شكر لله مركا نولشي يعني مركا ما دام أيسوي تسين أنك شيء كي أربين ما دام أيسوي تسين ولا ليه قالي أه أيسوي تسين وإنك جا وإنك جا شيء كنا ما دام هذا قار حد إن إج إل أيسوي لا وين لقيها ما دام هذا إن أوسيس عدان لقيها سا شرفت بدن أيسو شرفتين أيسوي تسين سؤالها زيد أيان أنا جن عاو حربة أنك جا شيء كيو step by step maani kan jacaylka bilaawnay qaabkan isku baranay iyo saa isku guursanay ilaa hadda nolosheena step by step ayaan inka kala soo xariiraya ayaan kugu soo sheegaya insha allah hadda time hadaan kusoo sheegay malahan videogan waa kana su'aalina inkaga soo jawaabay part 2 ayaan inkaga soo jawaabaa du ilaahayra dadki igu cusub waxaa soo dhawaadeen gacmo furan waji furan ayaanin leeyahay habeenka in wacnaado time hadda aan kugu sii wado mahay su'aalaha isoo weydiisteena in kaga jawaabay insha allah qaybta labaad qaybta saddexaad ilaa meesha ay gaarto ayaanin kaga soo sheekaynayaa historygeyga oo la insha allah waa mahadsantiin saa isoo weydiiseen su'aalaha waan isoo weydiin kartiin waxyaabaha kale ayaad ina i weydiisiin aragtiin isoo weydiiya dadka telambaradii haysto dadka facebookii haysta dhammaantiina insha allah saan isoo sharaftaana isoo weydiisaan insha allah anigana si degdeg hadaan inkaga soo jawaabin haas dhihina baayo inkaga soo jawaabaysay ma ahan timeka igu yar laakiin alay time aan insoo hela waa inkaga soo sheekaynaa insha allah waa no party 2